بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يال إمر وين مال والبود الدنيا دك جوكتان كسر دوادة ورباهين تيني SMC فيلا الصومالية حكومة دي فردي إدم جديد وي استقالين حالة دو دمال حم بي مريسا كلا شكي وين با دح قلي وي بيوغ با يوغضي وي هشكذين يساء التحيات كانوا وي كلو سيسا ولبا وسيركا غاشان ديغا فدرالك الصوماليات مدانع عبد القادر نور جامع او اودا شاي مايلاند ايا مالنتي شلي اهيد اساغو وطا الى لديسي وحو غاداي ايربورك ادن عبد انترناشنال ايبوت اي مغالا دا مقدشو حلقو يري هل اسكري اي سكورت لما قلي كدب سيد عادادا اه والسيرادا ويلقل الجيران الى لغا واللود ديدي مركي اللود ديدي واسكسو اللابتاي دنتي سوو باجي مانتو وكل نقضي واللود ديدي واسكسو اللابتا بلا سيكورت هدانا انقلينين مرابو يري سيدوكالي وسيركا امنيغا فدرالك سوماليات قبيل كيسي مقرانيو ساقنا مانتاي isagoo ilaaladiisii wata airborka uu rabo inuu galo waxaa lagu yiri hal askari iyo hal security lama galeysid banaanka istaag bilaa security buu galay ilaaladiisii meesha banaanka markay istaageen iyaguna inta ka dhaqaaqa la yiri deetana way diideen lix ka mid ah ayaa la xiray maatsalaad ba xiray airborka soomaaliya magaalada muqdisho warqad ayuu soo saaray mahad salaad oo u dhashay reer weliye dheere cayir taliyaha nisa ah waxa uu yiri walaa wasiir walaa xildhibaan 328 walaa guddoomiyaha baarlamaanka walaa guddoomiye ku-xigeenka ku-xigeenada kan aqalka sare kulli eraboorka hal qof oo sekuurada lama soo geli karaan warqaddaasi ولا صو صاري ما تلات با صو صاري طبعا حسن شيخ نو اوغيا مدح تويدا فيلا الصوماليا وحالا صو صاري امر تلماما يساقنا وسيرة دا فدرالك الصوماليات يحلبان حلبان نظا فدرالك الصوماليات كل يقول ان ايسان لسو قلكرين مدح تويدا وح الى علاقة سكيورت aan la soo geli karin sida caamka madaxtooyada waa la soo geli karay wasiirada xildhibaanada ilaaladooda sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo ah ku simaa madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed u dhashay Mainland isagana waxa lagu yiri masaajidka madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ku yaal هل سكيورت او بسكولد وطا ادو وطا ما ايمان كدب فيلا هرجيسة دادا ادا كتاليا الى لدى دا ماشا كو جوكتو عديقا ايو قدومي يكو حيجينكا ايو قدومي اقل كساري ما ايمان كدان سيدو كالي وسيرة دا يحل دبان دا لكا ذالكا مربا هدي مدحتو يدا قدهي دا انا يلسو قلي كدين الى لو هدي مساجد كان لما آدي كران لكن آدن مدوبة إيو قدو مياشا وحي دقيين قدها إلا لنا ويكو هستان فيلا هرقيسة لكن وحي لقو يرهال قف لما إيمان كدان مساجد كأدو شعبا صبحة وإيماني آدن مدوبة أدقى عبد حاشي إيو قدو ميكو حيجي نذا هذا يرمان مساجد كإنا إيما دان إيكو يالا مدحتو يدا وانا مساجد هذا كور لا يسكو قلي نفس الديسي شيخ شريف شيخ أحمد مدحويني هوري الصوماليا جوابتي سوحي النقطي حسن شيقو كر هوري بعد الباب بدأ نوغا حيرتي حدا دقال لذان أديقا آد خوريسي حيرئي فندال مرئي كالردعين لوبا مقلي كروانيقا بنان كاسان كجوغا إغتاقا حسن شيخ محمود حالة دي سماشا سيمردي
يا سو دجيي مركا إلى لدى إيه قدومياش بارلمانك إيه وسيرادة وحن ليه لها إيه حل بان نظا إنه يسان إيرابور كاللقلي كرين إنه يسان مساجد أبشر بقاري يتيم كحبر قدر إياه سيدا سي ألفتي إدم جديد إنه هاسي مركا يتاقن تا مركا ولا كلا شكي وسيرادة إيه حل بان نظي حتى إدم الجديد كوي وضع أها إياه كلا شكيي ماشان محاكا سو صعدة ما الله يسلين ربا يدو دقاهنا اللوقبو حالي إن مدحتو يدا الصوماليا قاري بلا تارقاء يمد خبيصا بسوكيال يدا بچحيا وطا كدبنا مركي تشاك بوينتيكي وقدن بيو استاغي أرنتيس اي فاشيلانتي ونقضي ما هات صلاة وصودري أمركنا وصولي بي يدو وجيتكو وها إن قده اللسوغليو ضدبادن اي لايان هدو دينا عالنكا الشباب اي كتاغان بلا صوماليا انها سمرك جوكتو وحكا خطر بدن ايا لسميي حسن شيخ محمود حالي وحو اتغي قدوميها بارلمانك صوماليا مركي سيدا او سود دغي حسن مركو سود دغي اي ادن مدوبة الله يابي ادن مدوبة وحو مقلي مدحوين حسن او سود دغي ايو مقلي بس او سود غلي ايو كورح لي بس مبا اوغين با حسن شيخ محمود مركو سود دقايي لو مشا لغو سو قلي حمر آدن مركي ليرا حسن ايا سود دقاي لو مشا لغو سو وضا ومقلي وحو يري دفاعية ده هنالو عدكايو تاسو كردقان ان ما اركي سي شاكي بدن او جرو حسن وحو اتقاي آدن مدوبي ورقادو اوكي warqada intuu san u geeynin wuxuu ku yiri baarlamaanka Soomaaliya lix bilood ayaan codsanayaa in la ii fasaxo dalka dagaal uu galay taasi mar horaan ka hadalnay baa leeyahay walba saddex bilood ha la iga dhigu yiri ma jirtaa la yiri ma jirtaa miya aha okay warqadan ii saxiix uu yiri marka la dagaalanka argagixisada warqada la dagaalanka argagixisada إيه صحيح آدن مدوبة ورقدي هو قبطي وفيرين اي نابو يري ومعني بارلمان عط هل إيه قليو ليه شرعي هل إيه قرن بيقو لدقال لنك أرقى جحسادة شرعي هل إيه قرن بيقو آدن قدقى جوكتادو الله كل مي قبرديس الله كل مي بارلمان كصوماليا ما أنتي سيدو كالي وصفير رضا باشا عالم كو الله كل مي والله فريستي ورقدي والله وذا إيه waxaa soo baxday warqadaasi in ay ka daran tahay martial law oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed qof walba ay la rabo in la dilo in dhiigooda lagu banaysanayo marka because sharci argagixisa la diri waayo hadii lagu dhaho qof walba laga shakiyo bash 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 in la siiyo xildhibaan ha noqdo wasiir ha noqdo layntii rasmiga ah maasha Allah kana ka daran way soo guurguuriyeen safiirada beesha caalamka iyo gudiga joogtada baarlamaanka iyo la taliyaasha waxayna yiraahdeen maasha Allah kana ka daran kan waa kii dadka Soomaaliyeed eber ka dhig lahaa sharcigan hadii loo baas gareeyo Xasan Sheekh Maxamuud sharcigaasi isaga aadan madoobe Xasan waa uu ku soo celiyay wuxuu ku yiri maya annaga kan dood ma gelin karno haddii shabaab aad la dagaalamaysid ciidamo qaran baa jooga dagaalka wad laakiin la dagaalanka argagixisada codka Soomaaliya halay ii sharciyeeyo saaxiib annagana ma laynaysid aadan madoobe saasuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo aadan madoobe tii dheereyd ayaa caawa dhex taala ujeedkoodana waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya inay laayaan ganacsatada Soomaaliya inay laayaan waliba warqadaasi markay soo baxday aadan madoobe ganacsatada Soomaaliyeed ayuu la sii tashtay baasha waa u ballaadhiyay meel walba uu gaarsiiyay ganacsatadii waxay tiri war aadanow annagaa dhaqaale dhiibaynay qodobkaasi ka hortag qodobkaasi waa malaku mowt qodobkaasi waa gumaadkii Soomaaliyeed saaxiibo dhaqaale annagaa kula garab taagan xataa qodobkaas yuusan sharci noqonayn because very serious
isla shabaabkii dadka qirxinayay unbaa haddana sharcigaas qaadanaya qofkii shabaab la dagaalamayana ku dilaya marka sidaa awgeed qodobkaasi isaga ah qodobkaasi isaga ah ma arkaysee macnihii aadan madoobe waa uu ku celiya warqadda xasan sheekh maxamuud meeshaasay maraysaa taliyaashii la yidhi jagooyinka la idinka qaadayaa balayska xijaar iyo odowaa iyo caliyare iyaguna war bay keeneen hadda xasan sheekh maxamuud war bay u gudbiyeen waxay ku dhaheen jago ma naga qaadaysaa madaxweynaha soomaaliyeedow xasan sheekhow ahaa okay jaranjarta way kala horeysaa marka ugu horeysa mahad salaad ka soo qaad xilka uu hayo ee taliyaha nisa markaad mahad salaad aad ka soo qaadid annagana markaasaan dhigaynaa inta ka horeysoo ma ahan nin walba meesha uu joogo ha maamulo adigana howlahaaga wado annagana howlaheennaan wadanaynaa ciyaarta meeshaasay kusoo gooyeen waxay dhaheen nin walba meesha meeluu joogaa dalka dagaal soo kuma jiro haa okay madaxweynow maadaama adigu dagaal aad ku jirtid dagaalkaaga wado haddii jago la qaadayana mahad salaad ka soo bilow mahad salaad markaad jagada ka soo qaadid markaasaan isla hadlaynaa annagana inaan dhigayno iyo in kale markaasaan ka tashanayna yaa dhahaya taliyaashii la rabay in jagooyinka laga qaado xaajadu halkaasay maraysaa bahasha waa ay kulushahay damuljidiid gudaheeda ay soconaysaa baarlamankiina wuu furmayaa aadan madoobe wuxuu soo istaagay baarlamanka in la laayaa la rabaa warqaddan meesha la keenay xasan wuxuu u gorgortamay sidii maarkaysee macnihi neef shilise la iibinayo oo kale lix bilood hala ii daayo maya saddex hala iga dhigo maya ee maya ee hala iga dhigo maarkaysee warqaddan argixisa la dirirka ah macnihi hala ii saxiixo warqaddii markii la fiiriyeyna waxaa soo baxday aadan madoobaha kow inuu yahay in la cuno sacdiye in la cuno cabdixaashe in la cuno 274 xildhibaan iyo 54 xildhibaan in la rabo in la raamsado kadibna soomaali wixii maarkaysa wadaniyad yar laga dareemayo ganacsato kulli in dhafoorka loo caseeyo sharcigaasi iyadoo lala tiigsanayo bikaa sharcigaas haddii la baasgareeyo waa very danger maxkamad military lagula sugi maayo macnihii jail lagu gelin maayo qofkii laga shakiya bash sharci noocaas waay oo haddii lagu dilana aan qof loo raacanaynin sharcigaasi very danger khatar khatar cadiimuu ku yahay ummadda soomaaliyeed marka sharcigaasi aadan madoobe waa uu diiday tashi dheer kadib sharcigaas iyo shabaab in madaxtooyada lasoo geliyana way isku xidhan yihiin xasanna tii uu kasii xanaaqay xaaladiisu hadhahadha bay maraysaa dagaaladiina haddaa macnihii hubka la isu gurtay waa la kala dhexdhexaadin waayey waxaa weeye sheekh shariifna ma geli karuu yidhi xasan sheekh maxamuudna fashilka ugu weyn gobolka shabeellaha hoosuu ka haystaa ciyaarta kubadda meeshaasay maraysaa laakiin rabbiga casiiska waxaan baryaynaa sharcigaasi in baarlamaanka soomaaliya aanay baasgaraynin waa midka fiiri eraboorka hadda wasiirada iyo xildhibaanada maca guddoomiyaha baarlamanka waxaa la yidhi hal nin isagoo security wata geli kara male warqaday soo saareen damuljadiid madaxtooyada hal wasiir iyo hal xildhibaan oo ilaalo wato soo geli karaa male security maxay ka dhigan tahay annaga haddaan rabno idin dilaynaa waay idinkoo gacmo laalaada 4 sano hadda kahor sidaasa dadka loo laayay xasan sheekh markuu joogay madaxtooyada masaajidkeeda xataa aadan madoobow adiga security bastoolad wada hal xaba xataa kuma soo raaci karo ay soo saareen saacadihii ugu dambeeyey sharcigaasna ii baasgaree argixisa la dirirka maxaa meesha kaaga cad in la islaayo marka waan idin salaamaya berri waa maalin shaqo qof walba irsaaqada xalaasha ilaahay ha u fududeeyo hana u barakeeyo su-aasha isweydiinta le waxaa weeye maxamed cabdillaahi farmaajo keligii taliyaa mareexaan ee maarkaysa nalagu yiri raxaweyn iyo warbaahinta s m c waa inay farmaajo raali garaysaa ummadda soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa ma raxaweyn baa raali garayn siinaysa keligii taliye maxamed cabdillaahi farmaajo mise farmaajo ayaa raali garayn siinaya
ما أركيسي قومية بلادن اللي هو حد قطبي ميلان سؤال شاسو إذا كم قنت هاي تردارن كانوا حوي عمل كان إلهي درتي سوقبو محايا لميت كادو عمل فلاي سادرات دي إيبي وأركيا صحيدنا بطسو سفر كو أودير يهي حمول كان إسكيري كابد الله فولي دونا ميت أدقويان ولا ليال موقال كان موقال كحيقة كور هدينا لك على قاطو بلانتين وحاوي إنا كو كلنا هوشو هدا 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 والله بالله ويكرا شكيين أرنتنا ويكلوش هاي إن الإسلائي كسو دودة نمان كاسي حبدو دا شابي لده هو سكسو سعطنا حمر إنا إسلاسو قلان حمر حبد كأن عضي أبضان تاي فردوسك